kulan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkan xogaha dunida ee ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel heysta. Barnaamijkan waxaan ku soo gudbin doonaa Kenya oo qaaday talaabadii ugu cusleyd ee dhulka badda ee maxkamadda ICJ ay xukuntay Soomaaliya oo si weyn saacadii ugu dambeeyay dunidu ay u hadalaysay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kenya ayaa xoojisay howlaha shidaal baarista ee Lamu Basin toddobaadyo kadib markii ay diiday go'aanka ay soo saartay maxkamadda ICJ muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya 4 sannadood oo uu socday. Guddoomiyaha baatroolka ee Kenya James Ngenga ayaa sheegay in shirkadda NG ee Kenya ay bishii hore ay bilowday qodista ceelka Milama 1 kaas oo sidoo kale loo yaqaano Block L-19P. Tani waxay daba socotay sahmin oo daah qaadaya in aagu leeyahay awood shidaal iyo gaas. Shirkaddu waxay rajaynaysaa inay sii daayaan natiijooyinka kaydka ee Blocka 2 bilood ee soo socda. Qoditaanka ceelkani ee Kenya waxay bilowday sida sheegtay December 28, 2021, waxaana la filayaa inuu socdo 2 bilood. Sidoo sheegay guddoomiyaha baatroolka ee Kenya oo uu sheegay jaridda Business Daily, saamiyaasha saliidda iyo gaasku waxay isticmaalaan sahanka seismic si ay u soo saaraan sawirro faahfaahsan si loo ogaado dhulka, si ay u go'aamiyaan meesha iyo cabirka kaydka ee saliidda iyo gaaska ee suurtagalka ah. Guddoomiyaha baatroolka ee Kenya ayaa intaa ku daray in dalku uu go'aan ka gaari doono hawshani marka ay dhammaato qiimeynta qodista oo ah 6 maalmood gudahood. Tan iyo bisha Abriil ee sanadkii hore, Kenya waxay samaysay qaraaraha kaydka saliidda iyo gaaska ee Lamu Basin sida sheegtay jaridda Business Daily. Inkasta oo dhulkaasi uu ka jiray muran xuduudeed oo ka dhexeeyay Kenya iyo Soomaaliya oo maxkamadda ICJ ay u xukuntay inta badanay Soomaaliya, dhulkani badda waxay ku fidsan tahay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ilaa xadka ee Tanzania, iyadoo wasaaraddu ay bandhigeeda ku bixisay sida loo sugi lahaa ceelasha shidaalka ee Kenya. Laakiin goobtani ay baadhitaanka ka bilowday dalka Kenya waxay ku taallaa dhulka ee loo xukumay Soomaaliya, taas oo sabab u ahayd khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal siday sheegtay jaridda Business Daily. Soomaaliya ayaa dacwad ka dhana 100 kiiloomitir oo isku wareega xeebta lagu muransan yahay waxay u gudbisay maxkamadda cadaaladda dunida bishii Agoosto 2014, halkaas oo lagu tuhunsan yahay inay ka buuxaan kaydka saliidda iyo gaaska dabiiciga ah iyo macdanta. Kenya ayaa ku eedaysay Soomaaliya inay xaraashtay xuquuqda shidaal baarista ee dhulka lagu muransan yahay ee badweynta Hindiya, iyadoo Nairobi xitaa u yeedhay safiirkeeda u joogay Muqdisho 2 sano kahor. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sanadkii hore markii loo xukumay dhulkaasi Soomaaliya wuxuu sheegay in Kenya aysan ku wareejin doonin xitaa taaka ka mid ah dhulka lagu muransan yahay Soomaaliya, isagoo muujiyey sida Kenya ay uga go'an tahay inay ilaaliso waddada ay ku noqon karto Kenya waddan shidaal soo saara. Waddanku wuxuu gabi ahaan u diiday go'aanka ee ka soo baxay maxkamadda cadaaladda dunida. Wuxuu ku eedeeyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda in dhinac ay u janjeedho. Kenya ayaa qarmada mudoobe u qortay 2016 warqad iyadoo raadinaysay in maamulka ay sameeyaan dib u habeyn badooda si ay awood u siiso inay ka faa'iidaystaan kaydka saliidda iyo gaaska dabiiciga iyo macdanta oo la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan salka badweynta Hindiya. Balse maxkamadda ICJ ayaa bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay go'aan ay ka gaadhay kiiskani waxay u xukuntay inta badan Soomaaliya, waxayna ku gacansaydhay sheegashada Kenya ee ah inuu jiro xuduud badda ah oo horey lagu heshiiyey iyada iyo Soomaaliya. Taas beddelkeedana waxay soo saartay khadka lagu muransanaa oo laba u kala jabay. Ceelasha ku yaalla Lamu Basin waxay Kenya ay siinayeen fursad kale oo ay ku noqoto wadda saliidda soo saara. Kenya ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqday shidaal laga helay Block 10 BP iyo 13T Turkana bishii Maarso 2012, taas oo sare u qaaday rajada laga qabay baatroolka dollarka oo looga baahan yahay Kenya.
لكن ودنكو وحو ولي سبوح دا او غقنع صدا سليد عيدين طبانان سنو كدب كينيا ايا صوبادكتاي بشي لصودا في اي ديسمبر لبادوكن يكوبي لباتنكا اناي تاي حيليكا كمدبايستا اي صوبادكيسو ورشا مالكشيكا اي دمايستران اي وحسو ساركي سليد دا اي تركانا اكتوبر سنت كيهوري وحي صوبادكتاي ورشا هورو مارينتا اي وحسو ساركي سليد دا اي كوفورت اللوكيشر بازين ورشاهن اي وحاكمي دها لول لغا ديسايو رومه شيدالك قادا اي حرمه سليد دا تاس او جوجل حاليسي ان مقدو لغا سيو ديبو دجينتا ملكيلياش اي دولكا قيمه سليد دا اي دوني دا اي بشي سبتمبر اي سانت كيهوري وحاو غاري سيداتان دولار حالكي فوستو تاس او موجينيسا كناعسيغا فايدة دا بدن اي شيدالكا اي كينيا سراكيشا كينيا ايا شيغي ان انكا بدن سيداتا بوغل كيبا كايد كسليد اي كينيا او لغو قياسي لبادبي سيداتا ايا شم بليان اي وليهين كوان لهيلي كارين كفا ايدي سيغو دا قناعسيغا سابتو اه حد نانت تكنولنجيادا اسو ساريستا تاس او هوستا كحريقيسا خيرات كبالارن اي لو باهن يهي سي لغو بيرو هريالكا ودمادا سو سارا سليد شركادا لا تالينتا شيدالكا اي جفني اي دالكا بريتان ايا حسابين ساند كيوهري وحي كو كورديسي حادiga سليد دا غناعسيغا كينيا اي لغا سو سارو شنبقل اي سيديتان اي شن مليان مركا لو ايغو قياسي هوري اي افر بقل ايو صدن اي سدح مليان او فوستو كينيا وحي شاگتاي اينا يلاي داي افر بركدود او شيدالا وحي كو جرتو لامو kuwa kale oo ay sheegtay inay yihiin ansa mandera iyo tana riva sekastaba go'aankan cusub ee kenya ay ku bilowday qoditaanka ee dhulka loo xukumay somaliya ayaa iftiiminaysa damaca cusub ee kenya dacwada la xidhiidha muranka xuduudda badda ee kenya iyo somaliya ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sanadood balse dawladdii uu hoggaaminayay xasan sheekh maxamuud ayaa bishii julaay 2014kii waxay u gudbisay maxkamadda cadaaladda dunida kiiskani Soomaaliya waxay doonaysay in cabirka xadka ee badda si toos ah loo la xiriiriyo xadka dhulka halka Kenya ay doonaysay in la weeciyo baxad oo ku fadhiyo badda lagu muransanaa waxay gaaraysay ilaa iyo 100 kilometir oo isku wareega markii hore kiisku wuxuu ku saabsanaa in ICJ ay dhageysan karto muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karto iyo in kale bishii Abriil todobaadkii 2019kii dawladda ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxday heshiis isfaham ah oo la xiriiray xadka badda ee labada dal. Heshiiska waxa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xilligaasi ahaa wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka Kenya waxa u saxiixay Moses Wetangula oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Heshiiska kuma jirin arrin la xidhiidha xadka badda balse wuxuu dhigayay hannaanka loo mari lahaa in lagu xaliyo khilaafka badda ee labada dal u dhexeeyay.